agaasimii hore ee hay'adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yasin Haaji Daahir ayaa dhawaan waraysi uu siiyay warbaahinta Geylaan waxa uu ku sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo maamulkiisaba ay ku qasaareen dagaal siyaasadeedkii ay la galeen maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo garab istaaggii Puntland u sameeyay maamulka Jubbaland. Dad badan ayaa hadalka Fahad Yasin u arkay in uu ahaa mid ku yimid caro iyo dagaalkii uu kula jiray mucaaradka muddadii uu dhisnaa maamulkii madaxweyne Farmaajo. Laakiin hadda waxaa bannaanka u soo baxay in Puntland ay si cad u sheegato inay ku khasaartay dagaalkii ay la gashay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhowaan wasiirada iyo xildhibaanada maamulkiisa u sheegay inuu ku khasaaray dagaalkii madaxtooyada Soomaaliya. Dani waxa uu sheegay in uu waayay laba xil uu ka raadiyay dowladda federaalka ah, kuwaasi oo kale ahaa madaxweynaha tobanaad ee dalka oo uu tartan u galay loogana guuleystay, iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u magacaabo. Waxa uu qiray dagaal siyaasadeedkaas iyo doorashadii madaxweynaha ee sanadkan inuu kaga baxay qarash badan waqti uu maamulkiisa ugu shaqeyn lahaa iyo inuu ku waayay saaxiibo badan oo muhiim u ahaa. Hadalkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo si hoose loo sheegay ayaa hadda wasiirada loo ogolaaday iyo siyaasiinta Puntland inay si cad u sheegaan oo aan la qarin khasaaraha Puntland ka soo gaaray doorashada iyo dagaalkii ay la gashay maamulkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka biyaha ee maamulka Puntland Caarshe Maxamed Saciid ayaa sheegay inay guuldarro ku soo dhammaadeen qorshayaal badan oo ay damacsanaayeen. Eedda guuldarrada madaxweyne Dani iyo maamulkiisa ee doorashada Soomaaliya ayuu dusha ka saaray xildhibaanada dowladda federaalka ah ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaas. Wasiir Caarshe ayaa sheegay inay qorsheeyeen in wareegga koowaad ee doorashada uga gudbaan ugu yaraan 9 cod, balse xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda Puntland ayuu sheegay inay u codeeyeen murashaxiin kale markii la tagay hoolka doorashada. Raadinta wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayuu sidoo kale sheegay inay ku guuldareysteen, isla markaana ay joojin doonaan ka qayb qaadashada dhismaha dowladda federaalka ah, wixii xilligan ka dambeeyana Puntland ay ku mashquuli doonto danaheeda gaarka ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayuu wasiirka ugu baaqay inuu ka odeeyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka maadaama uu deegaanadiisa ka soo jeedo. Maamulka Puntland ayaa ah maamulkii ugu horreeyay ee si cad u sheega in aysan ku qancin isbeddelada siyaasadeed ee dalka ka dhacay iyo inay ku qasaareen dadaal ee muddo dheer soo wadeen. Puntland ayaa sidoo kale noqon karta amaba ah maamulkii ugu horreeyay ee mucaarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Fahad Yasin Haaji Daahir oo ka mid a dadkii ugu awoodda badnaa 5 sano ee lasoo dhaafay maamulkii hore ayaa dhowaan sheegay in Puntland ay ku khasaartay garab istaaggii u sameysay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay in guuldarrada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ay ka soo bilaabatay markii guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ay ku soo baxeen xubno ka soo jeeda maamulka Puntland. Waxaana markaasi uu dhaawac weyn soo gaaray isbahaysigii magaalooyinka Kismaayo iyo Garoobe, kadib markii xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland oo qayb weyn ka ahaa isbahaysiga ay kala jabeen. Sidoo kale xildhibaanadii maamul goboleedka Puntland ee dowladda federaalka ah ku jiray ayaa qaarkood u codeeyay murashaxiin kale markii la tagay hoolka doorashada, waana qaar ka mid a waxyaabihii sababay guuldarrada madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani.